waniyo safaaradii jibuuti ay ku taalay ku taalay maraykanka ma aragtay safaaradii aroorti halkii loo soo shaqo doonanayay umbay kulligood ama umbay bilaabeen ma ay toortay barbar ma safiirkii iyo kuyla shaqeeyay kuyla shaqeeyay sax isbaacnu ma geelaa maqlaa runtii loo geeyay sax albaabadu isku kulaaba oo meedad shaqaalaha safaarada jibuuti laga rogay wareedaba wallahi bilaa adamaas